عبد الرحمن محمود عيدي سولتيك دوق عاصمة هرقيسة يا مات وربحين سي قارك مدى مسؤولين تودم ضد ضيق بحياش عالم كا كوا سومال قري مشروع عدي بعصرين تعاصمة هرقيسة وقورين وحال كاسكال لدوق عاصمة هرقيسة عبد الرحمن محمود عيدي سولتيك واسقوا مسؤولين تنوقا وربحيي هل كاي مريم وجهي كواد يلا بعد مشروع عاصي وحان هذا الذي سي كم ذها ما كذا يتوش قارين تا لوري سنو دبي waxay ahayd 400% iyadoo ka soo kacaysa muxuu ahaa shaqaaleynta dumar waxaan rajo weynahay in marka sala saxeexay madaxweynuhu saxeexay in la siiyo kootadii dumarka oo ay soo galaan golaha deegaanka iyo baarlamaanka ba sanadkan wataan oo dubdeniskii iyo muxuu ahaa xarunta warshadda yaa oo ah mashruuc aan doonayno maadaama aan tacliin dowladda oo salaacadna ku baxday in aan la gacan qasbo waan ugu talagalay inka wadooyinka aanu samaynaynay in halkaa mashruuca si loo dhiirigeliyo una shaqeeyo geesta kale waxay iyaguna intii kulankani socday halkaas ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka socday wadamada deeq bixiyaasha beesha caalamka kuwaas iyaguna maayirka ka dhagaysay xogtani isla markaana ka falceliyey waxaana hadalladoodii ka mid ahaa Hargeysa is the district that produces the most revenue. What is your plan as a mayor to ensure that sustainable and in terms of the support, because JBLG is a program, but we cannot say to run forever, right? We also want to create a sustainable exit eventually, where you are the ones actually creating the support that JBLG is doing for you. So what is your plan to put a sustainable plan in place? What are you doing as a mayor? Appreciate the hard work that you're doing in keeping the city running. Of course, it's very obvious there's a lot of challenges here as well. It's a city that's growing every single day with influx of people coming in. So there are many things in terms of to being able to track revenue. And that also means that the services for the people are going to improve. And for us, as long as sitting around this table, I think for Abdi Samad, Ali Ahmed, Star TV. هرقيسه